waa sanadkii saddexaad ee shirkadda dahabshiil ay soo qabanqaabiso tartanka dhinaca orodka ah ee dahabshiil somaliland marathon, kaasi oo ka dhaca magaalada hargeysa ee caasimadda somaliland sanad waliba. Sanadkanina waxaa ka qayb geli doona orodyahanno ajaanib ah iyo muwaadiniin somaliland u dhashay, iyadoo lagu tartami doono orodka 24 kilomitir iyo 10 kilomitir. Waxaana munaasabadaasi lagu shaacinayay dahabshiil marathon ee somaliland. Madaxa xiriirka dadweynaha shirkadda dahabshiil, madaxa suuqeynta shirkaddaasi dahabshiil, iyo weliba madaxa dahabshiil motoris, iyagoo ka warbixiyay tartankan iyo ujeeddada laga leeyahay, ayaa waxay shacabka somaliland ugu baaqeen, gaar ahaan dhalinyarada orodka ee rag iyo dumarka isugu jira, inay ka qayb qaataan tartankaasi dahabshiil somaliland marathon oo ka dhici doona jimcaha fuudda ee nagu soo haya magaalada Hargeysa. Iyagoo mas-uuliyiintaasi ka socota shirkadda dahabshiil arrintaasi ka hadlaya, ayaa waxay yidhaahdeen: maanta taariikhdu tahay 16-kii bishii 2020-kii inaan dahabshiil bilowahaan daafurno. Dahabshiil somaliland marathon orodka kala ah 24 kilomitir iyo 10 kilomitir, kuwaasoo aanu qabanayno sanadkii saddexaad. Dahabshiil guruub ahaan waxaanu dhammaan ka qayb qaadanaa caawimada, kaalmooyinka, ciyaaraha, hirgelinta dhammaan barnaamijyada la xiriira dhalinyarta. Waxaanu aada u garab istaagnaa dhalinyarta soo kacaysa. Maanta waxaan halkan u fadhinaa inaynu ku dhawaaqno daahfurka maratoonka ah dahabshiil guruub somaliland marathon, kaasoo dhici doona 12-ka bisha 2-aad ee sanadkan ku jirno 2020-ka. Waxa uu ku beegan yahay maalin Jimcaha. Waxaa sanadkan insha Allah aan rajeynaynaa inaad si weyn looga qayb qaadan doono, anaga ku dhiirigelinay dhammaan dhalinyarada iyo bulshada somaliland meel kasto ay joogaanba. Wuxuu ka kooban yahay maratoonku waa 24 kilomitir oo orod ah iyo 10 kilomitir. Waxaanu rajeynaynaa dhalinyaradeena iyo qof kasta oo jecel orodka ama jimicsiga inuu ka qayb qaadan doono. Waanu furan yahay, qof kastana uu furan yahay diiwaangelinta iyo ka qayb qaadashadu. Dahabshiil ahaan waxaanu diyaar u nahay, dahabshiil guruub ahaan, inaanu insha Allah sanadkan aanu jaaysado ka qaalisan kuwii hore aanu bixino. Hadiyadu way ka duwan yihiin sidii hore. Waxaa nagu talagalay inaanu taa dhalinyarada ku dhiirigelino iyadoo hadiyado qaaliya aanu insha Allah sanadkan aanu diyaarinay oo aanu bixin doono. Sidoo kale sanadkan waxay nagu cusub inaanu sameynay in online la isku diiwaangelin doono. Waxaanu sanadkan u fududeynay qof kasta oo sita sim kaarka shirkadda Somtel inuu isdiiwaangelin doono goobta uu joogo, ama gurigiisa ha noqoto ama xafiiskiisa ha noqoto, uu isku diiwaangelin doona insha Allah. Waxa kaliya ka xigta sim kaarka Somtel aad soo qaadato, isla markaana aad garaacdo amba aad shaashadaada ku qorto short code amba nambarka gaaban oo ah 3-2-6-4 markaad intaa garaacdo, waxa uu kuu soo saari doonaa diiwaangelintii. Wuxuu marka kood ku sarda goboladii waxaad dooranayso gobolkaagii, wuxuu ku weydiinayaa magacaagii, wuxuu ku weydiinayaa waxaad ordaysaa 24 kilomitir mise 10-ka, waad kaa doonaysaa dooranaysaa telefoonkaagii, isla markaana isagaa ku hagayo maratoonka. Haddaynu si fiican uga qayb galno, waxa laga yaabaa inaan adduunyada la tartami karno. Hadda tolo maratoon caadi uu qofku ordi karo, tartanada adduunka caalamiga ka qayb gali karo. Marka waan dhiirigelinayaa wixii dhalinyaro ah ee xiiseynaya ama jecelba orodka inay tababartaan. Waxa kale oon dhiirigelinayaa hablaha waxaa la moodayay inaanay ka qayb gali karin. Sanadkii hore hablo badan baa ordayay. Sanadkan waxaan rajeynayaa inay intii kasii labanlaabmaan ama ka bataan oo habluhuna ordaan. Qofku inaan wuxuu yahay ba caafimaadkiisa inuu ka shaqeeyo, orodkuna ceeb ma laha. Marka waxaan rajeynayaa sanadkan in hablo badan noo yimaadaan, hablaha dhalinyarada ee yaryar ee raba inay orodka bartaan, inay kasoo qayb galaan. Waxa kale oon rajeynaynaa inay anagu dahabshiil ahaan, sida Khadarba idiin sheegay, waxaanu sameynaa inaan facilitate gareyno, inaynu fududeyno in hawsha qabsoonto, inay dadku dhiirigelismaan, iyana maalinta u dhacaya ay u fududaato dadka sida ugu dhici lahayd. Dhankooga waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay madaxa ciyaaraha fudud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, madaxa Somaliland Marathonis, iyagoo tartankan iyo ujeeddada laga leeyahay ka hadlaya. Mas-uuliyiintaasi ayaa waxay yidhaahdeen: arrinkan maanta aynu qabanayno Somaliland Marathon, fikirka 2015-kii ayaan maxaydalandhan ku sameynay. Runtii waxa aad noola shaqaysay wasaaradda kow, iyo muxuu ahaa dhalinyartan ciyaaraha fudud iyo dahabshiil, saddexdaas ayaa markii hore arrinkan laga shaqeeyay, iminkana nala shaqeeya, la'aanteedna may dhacdeen. Markaa taa ujeedadan ka lehna waa taas, aynu sheegnay in dad badan ay yimaadaan wadankeena, ilamaa 30 qof ilaa 50 qof oo markana marti yimaadaan, dhaqaale wadankii soo geliyaan, cararaan,
محادث إننا هادو تولى إنه نقدان أمبستريس تب النقطة وطن كي وطن كي نكشة كأساس أي مهمة دويان وحن آدي هذا قوم محمد قيا أو أنا هذا قصو كوبية كو شركة الذهب شيل أو رنتي 2018 كي مر كان فكر كان أنا وحبه حين عادنا ولا شقيس إلا عم كان هوش نلا وطة ترى كنا وحدا عيا كويلة تنكبشة إن رور المدى خرة ما لنت جمعها وحنا بلامي اللحدة يا بركة يو ستارت كيسو كرونكا استاديون كهرجيس استاديون كبلامي 10 كيلومترنا وحو كبلامي استاديون كون وا إلا تطبدا يا لسيدينيا سنة كنا وحلقو سوى طبي فرسما دهبشير قروم آد وقوم هاد علينا إن التكنولوجي جي سيد الدوني دا واد ركتينو دا إن لنبر ماانتا لسكدوان قلينيو سمتل ولغراع عيو حدك تري gabagabadii waxa halkaasii ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Maxamed Cabdullaahi Saciid isagoo ka hadlaya munaasabadaasi lagu shaacinayay dahabshiil Soomaaliland marathon ayaa waxa uu yiri runtii salaada socota tartankan muddo 2 sano hore la qabtay sanadkan saddexaadna runtii waxa lagu talagalay inuu ka duwanaado isbeddel weyn lagu sameeyo sidii sanadadii hore u dhacay leeyahay Soomaaliland ee jecelinay ordaan horan u daawan jiray u xiseenay runtii waxaan ku boorin lahayn inay ka qayb qaataan oo runtii awooddooda iyo hibada ay u leeyihiin inay ordaan ay soo bandhigaan caalamkii dadweynaha Soomaaliland batusa kulan halkan uga faahfaahsanay inay igana ku soo dhaweeyay dadweynaha caadanka ay runtii caalamka kala duwan inooga imanaya ee runtii dalkeena ku ordaya inay runtii ku soo dhawaadaan dal amaana runtii si fiican u martin gooli doona daabshin gruubna mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu celcelinaynaa sida fiican ee runtii ay mar walba dalkooda hooyo uga karbaxayaan wasaaradda leeyahay ciyaaraha xiriirka dhow ee leeyeen mar walba anagu waan ognahay haday tahay dhisme haday tahay waxqabad kubada kala duwan haday tahay oradada noocyada kala duwan ee naga shaqeeya waan ugu mahadcelinaynaa Xamse Jaamac Xuseen Xamse Wuu Star TV Hargeysa.